sideed kamid ah ciidamada jubbaland ayaa la sheegay inay geeriyoodeen kadib markii ay la qaraxday miino dhulka loogu aasay wiiraan sideed askari ayaa geeriyootay kadib markii maanta barqadii miino dhulka lagu aasay ay la qaraxday gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan maamulka jubbaland goobjoogayaal ayaa warbaahinta qaar u xaqiijiyay in gebi ahaanba ay gubteen gaarigii ay miinada la qaraxday askartii saarnaa oo sideed askari lagu qiyaasay iyo hubkoodii gaariga ayminada la qaraxday ayaa kamid ahaa kulanyo baabuur ahaa oo ciidamada jubbaland ay leeyihiin kuwaasoo marayay intau u dhaxeysa magaalooyinka afmadow iyo doobley ee jubbada hoose ciidamadan ayaa ka mid ahaa kuwa ka qayb qaadanaya xaqiijinta ammaanka dobley muddadii uu halkaa kusugnaa madaxweynaha jubbaland axmed madoobe iyo xubnuhu hogaaminaya oo maalmihii lasoo dhaafay kulmo ku aadan arimaha ammaanka iyo doorashada jubbaland la qaadanayay bulshada ku nool dobley saraakiisha ammaanka jubbaland ee aaga afmadow oo warbaahinta qaar ay la xiriirtay ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin ka bixiyaan qaraxa miino ee maanta lala beegsaday ciidamadaasi inta badan dhulka bannaanka ka ah magaalooyinka ay ka arrimiyean ciidamada jubbaland waxaa ku sugan maleeshiyaadka al-shabaab kuwaasoo xiliyada qaar ciidamada jubbaland la beegsada qaraxyo meeno oo khasaaro kala duwan dhaliya